ay ka warqabaan dad badan oo isticmaala baraha bulshada ee internetka, gaar ahaan TikTok aaladda la yidhaahdo iyo Facebook, waxaa aad loogu hadalhayaa qayb ka mid a hadallo laga soo jarjaray su'aalo la weydiiyey sheekh cusmaan usuuli oo ka mid a culimmada soomaaliyeed. Sheekh cusmaan usuuli waxa uu soo fariistaa telefishin af soomaali ku hadla oo universal la yidhaahdo. Dadka ayaa qadka taleefanada soo gala, su'aalo ayay weydiiyaan. Su'aalahaasi waxay isugu jiraan qaar la yaab leh iyo kuwa caadi ah. Dhallinyarada ayaa u badan kuwa su'aalaha weydiiya. Su'aalahaas inta lasoo jarjaro ayaa la geliyaa baraha bulshada internetka. Qaarkood sida ay su'aashu ahayd ayaa laga bedelaa. Bej cusub ayaa la furtay oo akoon TikTok oo aan isaga lahayn. Arrimahaasoo dhan waxau sheegay in qaarkood dhibaatooyin laga dhaxlo oo qoysasba ay dhibaato iyo buuq ka dhex abuurtay, halka qaar kalena uu sheegay inuu u dulqaato ilaa ay dhallinyaradu ay ka fahmayaan waaqiciga rasmiga ah ee xaaladda waddanka iyo muhiimaddu ay leedahay inay wax badan ka fahmaan mowduucyada diiniga ee shakiga ugu jira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحيم أقيم ما أحسنت جزاكم الله خير طبعا حريرك مركزتا علماء الشعب كده حي وحلل برارة وبرنامج كان هذا ما بلعبان إلا إيه دور يتوصل ولا بعد تنصر كده وأيو صعدا دتك الدين تنا كمان مرمان دتك الدين تو دت مسلمين وصوماليين لكن عاد مو دبريها إني صوب حين ما دام بحيد حور مري دتك دم عود تكبرتي إني دت laga yaaba inay si qaas ay ugu faa'iidaystaan su'aalaha ayagale ku soo qoraan su'aal qofka weydiinaya dhab ay ka tahay ama duruuf haysta looga jawaabayo ayaa laga oy wuxuu ku soo qorayaa su'aal waa qosol meeri iyo su'aashii ugu qatarsanayd iyo waxaasoo ayabaha social media lacaga lagaga samaysta wey iyo hadday jiraan ma garan karo dad kale oo axdaas kale kale laakiin barnaamij waxaasna ugu istaagaya waanu soconaya insha allah anagana sabarkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam diintan dulqaad ay u baahan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo jeesjeesay aliy saaxir aliy yiri kaahin aliy yiri marka dadka wax weyn u arko ma ahan aniga hadda wax weyn uma arko marka dadkina marka ma sida aan arkayno oo baraha bulshada internetka loo wareejinay ayaa lagu weydiiyaa mise su'aalaha qaar waxbaa laga bedelaa oo sidaadii lagu weydiiyey ama jawaabta aad u dhigtay si ahayn ba internetka loo soo geliya wax baaritaan ama ku samaysa waas ku jiraan qaar aniga jawaabtayda aan ahayn oo ayaga iska samaysteen su'aalo xataa aan la weydiinin oo aan la weydiinay meesha soo geliyaana jira waxaasna iska jiraan tan ugu daran baan kaga faa'iidaysana barnaamij waxay tahay hadda shalay daraad waxaa la soo sheegay qolo TikTok ku samaystay magacayga oo dhahay barnaamijyaha su'aalaha dadka jarjara gelinayo marka aniga magac weligay TikTok ma samaysan marka way iska jiraan wixii oo dabcan wixii sharci ah waa dad baa qaabilsan oo maamulo waxaa jira nala shaqeeya marakisiin la shaqeeya ayaa qaabilsan dabagalkooda iyo sidii loo baari lahaa iyo waxay isticmaaleenba laakiin aniga markasta waxaan jeclaa janibka naseexada inaa ira wararka ilaahay ka baqa waxaa ummadda aad hadalkooda faafinaysaan su'aasha aad faafinaysaan waxaa laga yaabaaba inay reer kala geyso maalin dhexdaas nin baa isoo wacay taasoo kala dhahayo su'aal gabar nin ajnabi guursatay su'aal i weydiiyey oo asaga qaraabadiisa ahayd ayaa qaraabadii qabsatay codkiisa markay arkeen lasoo jaray dhahayaan meelaha la wareejinayo TikTok iyo qolley waxaa reerka u caabeysoo reerkiisi asaga ay kala tageen oo dhibaata marka najaanib oo negative badan ay leeyihiin dadka wax goynayo ayaga lakeeda waxaa dadka laba nuuc isugu jira qaar aasay fanaya iyo qaar kale oo waxay u shaqeeyaan baan garanayni laga yaabo qolo diinta cadow ku aratay inay diinta cayaaraa laga dhigo maxaa yar soomaalida kristaana laga helay nuuc kastaa laga helay marka hadaastooda badan tahay lakulintaan maraakiis ahaan baartaan waa la wadaa wixii kasoo baxa waa la arkayaa inshaallah. Maxaa sheekh usuul kugu dhibanaa intii aad hooshan ku jirtay gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyo social media aad loogu hadalhayo dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan muxuu yahay feedbacka ama waxa kaaga soo laabanaya barnaamijkan? Akhi mushkiladu waxa waa wax dhib badan diinta fiiri qofka su'aasha weydinaya su'aasha lama sahlsado nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiisyada noo sheegayaan dhalinyarin yimid uu ku yihi rasuulka allo ma zinihii bannayd aniga wax kasta waa iska ilaalan kara laakiin zinada kama maarmo inaad zinaystaan raba ayuu ku yihi oo asxaabta u joogto marka su'aal lalama yaabo dadka ayaga wax weyn leetahay la yaabo maane su'aal cajiib ayaa ku marka aniga su'aal aan la yaabo hadda ma arag su'aal kasta waxaan u arkaa su'aal iisi balse markastaan ka jawaabay anigu ikhlaas ugu fiirinaya qof kastan u dhib haasto ilaahay qalbigiisa xukminaya wuxuu ula jeedaa asaga intaan arkane
dadka su'aalaha ay weydiinayaan dad daacad ah ka ahayd markii laga soo gooyo oo lagu qoray inay kaftan tahay ama cayaar tahay dad daacad ah waxay inay hoosadaan raba oo diin inay ogaanaan raba ay ka tahay ayaa i weydiiyo taas aan lagu jawaabo marka su'aal aan dhayrsan karo oo dhihi karo su'aashaas ugu qatarsaneyd oo cabsi ah naam su'aalaha jawaabtooda cabsi waa leeyihiin khaasatan markii aad wixii aad hubin su'aalaad hubina diintana ma qabanayna in laga jawaabo waa laga yaabaa su'aalahan ay xataa ma garanayo waa soo baaray ayar waa soo bartay laakiin dadka hadda waxaad moodaa fursadaha la iskaaga faa'iideysanaya marka waxaan leeyahay marka su'aal qariiba ma jirto qofka zina uu xataa weydin karaa marka laakiin dadaa waxay u arkayaa nin dhalinyara oo su'aal ku weydinaya oo shahwo hayso masalan oo ku dhahayo gacantayda isticmaalo oo kale markuu ku yidhaaho dadka wax weynay la tahay marka laakiin ninkan baahi uu qabaa in loo sharxo wixii inay diinta inay banaanayn loo sheego waa laga yaaba marka qaar googooynaya jir marka hadaf kale jawaabtaydaan soo daynaynin oo su'aashi kaliya oo ama hadal kala kor saaray oo hadal jawaab aaniga dhihin oo markaas dadkii u marayaan inaasaas ugu jawaabay u malayaan marka kuwaas waa kuwa dan kale laakiin inta badan su'aalaan soo maray feedback aniga aad buu dhoyd waxaan sheegay 27 sano ku dhawaad oo socda barnaamijka wax oo aan ka aragnay oo dad inay ka faa'iideystaan maahane wax dhib ku qabo ma arag waana soconaya barnaamijka laakiin dadka waxaa laga yaabaa inay dadka cilmi waa leeyihiin dadaa cilmi leh mararka qaarkood dhegeysanayo oo laga yaabaa inay warkan ma ilaa haddana weyn su'aashaan oo dadka dhan yaqaanaan uu sheekhu weydinaya maxay tahay laakiin shardi maaha qofka adiga waxa garanaysa laa qof kale garan karin marka in lagu yaabo maa dadka ayaab ka dhigaan waxyaab ma jiro mararka qaarna siyaasadii lagu kuu geliyaano su'aalo siyaasadda soomaaliya iyo jahwareerka jira oo aan diinta iyo ama arrimaha mawduuca ka hadlaysaan quseyn baa lagu weydiiyaa naam mushkiladaasna way jirtaa iyadana siyaasadda dabcan diinta inta badan waa iska dhaciya dadka u sheegaa waxaa yidhaha wixii si barnaamijka siyaasi maaha laakiin markuu diinta raad ku leeyay masalan dad la dilay iyo qofka dilay oo siyaasa ahaan loo dilay iyo markii laga hadla dhiinkii muslimka ma banaano ciidan markii ciidan kale meel uu kaxaysto yidhaaho oo ku duulo asagoo dowlad magaca ku dhaho maaha nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi idaa taqal muslimaan bisayfihima falqatilu lmaqtuul inaan sheegnay halkaasaan ka cadayno oo ninkan askarinimadiisa dowladda i dirta muslim inuu ku dilay inay banaaneen taasoo sheegayna waa laga yaba marka dad inay ka carooda arrintaas ay rabaan inay fawdada iska socoto way ugu dambeyn waad ogtahay waddankii burbur ah ka dhacay dadkii gudaha ku jirayna ma aysan helin dowlad iyo wasaarad arrimaha diintii shaqo ku loo adkaysa oo xadida oo dhaqankii iyo diintii ku ilaalisa dibadda markii loo aadana waaba kasii daran tahay oo dhib badan la kulmaya dadku dhallinyaray noqdeen social media ama internetka iyo mobiladan smartphone-ka way bateen sheekh maxaa weeye talooyinkaaga si guud ummadda soomaaliyeed aad la wadaagayso maasha allah baraka allah waa su'aal muhiim xaqiiqatan waa run weyo maxaa yeele soomaaliya markii burburtay ma burburin keliya waddan keliya ma burburinay dadka xuquushooda iyo caqligooda xataa waa burburay waxa weli waxaad moodaa ina dadka ay ka quusanin dhibaatooyinka ay soo mareen iyo asbaabaha kalifaya waxyaabahan in la xakamayn karin bal waxaa arkaysaa nin dibadda ka tagay oo arkay wadamadaas ay u dhismeen oo wanaagga hudha markuu gudaha tago oo dhaqankii soomaalida hore u qaadanay ka tagayo wixii oo kasoo faa'iideystay meeshuu ku noolaa oo aan qabiilada dhex boodayo oo laga yaabay inay ahayd wuxuu arkay waddan nin madow iyo kan cad iyo kan kulli ee muwaadan islihiino ama ingiriis islihiin ama sweden islihiin ama maraykan islihiin oo xuquuqda u siman u arkay halkaas laga markuu tago waxaa waaye wuxuu dhexboodayaa qabiilkiisa iyo kooxu isaga gaar oo ayuu soo kaxaysanaya waxyaabahaas oo waxyaabaha qulubta u dubays marka barnaamij sidiisa waa wacyigeli walidaalika barnaamijka anagaa sameyna su'aal keliya maa dadka su'aalaha fiiriya laakiin waxaa ka horeysa 10 daqiiqa oo rubac saac aan dadka wacyigelin markaas mawduuca taagan aan ka hadlano say dadku waayo kadib ayaa dadka su'aalaha loo furaa marka waxaan leeyahay waxaan ku waaninayaa war qofka haddii uun ilaahay uu ka baqin wax ku ilaalin kara malaa qofka naftiisa cabsiya ilaalaysa cabsidan maaha cabsi dowladeed maaha cabsi qabiil maaha cabsida ilaahay ayaa wax ilaalaysa waxaan ku waaninayaa waan u nasteexayna naftiidan ku nasteexaynaya qofka inuu cabsida ilaahay markasta hordhigo talaalo kastuu qorayo maxaa yeele hadalkaa ku qortid malaa'igaa qorayso waxaa sheegaysa malaa'igaa kaa qorayso qalinkaa wax ku qortid marka qolooyinkan websaadiyada leh social media isticmaala waxaan leeyahay waxaas ay nigu markaateen furan qiyaamaha waa nigu markaate furayaane dacadka ahaada oo muraaqabada ilaahay hadday jirin dowladna ilaalinayso hadday jirin wax xornimo ee meel kasta ay taala arkaysaan laakiin qofka markasta waa addoon ilaahay waa xornimada oo caamka ah waxaa ka weyntin addoon inaad tahay oo lagu leeyahay oo ilaahay ku abuurtay waa dunuunkaana asaga ilaahay gacantiisa ku jira umale haddaad u malaysin aad dad madax ka dhigi kartidna hadal aa qorto madax kuma naqanayaan haddaad u malaysin dad hadal aa qorto ama qof aad abaantay inuu madax ku helayo madax kuma helayo
qofal caadi madaxtinimo ku gafayso alle war karaan ka tibina qalbaha garbaha naga saar waxa leeyahay in qof kasto oo ilaahay cabsiiso u dhaw xurnimada aad u maleeyneysid waa mid oo kumeel gaar ah adoona tahay oo ilaahay adoonta cidada mihi ilaahay oo ku xisaabtamay ilaahay subhanahu wa ta'ala afaxsibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un aayadaas markasta in qofka soo dhigo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala miyad maleeyneen in noo soo laaban doontaan oo aad ni weydin doona xisaab iyo iimaan doon marka haddii qofka cabsada ilaahay isku xirin oo dal ama san ku dareerto yaro meel la ka qaato oo in qofkaas ay haa wax ka sheeg qofka aan qaban la yiraahdo waxa laga yaabaa berri inuu diintiisa uu khasaaro marka ilaahay xaq haba tusaasaa dhigaa insha Allah.